waxaan qorsheynay ciidamada qalabka sida oo qaybahooda kala duwan oo isku jira inay ka shaqeeyaan sugidda amniga xilliga doorashooyinka, maadaama lagu guda jiro doorashooyinkii dalka ka dhacay. Magaalada Baledweynaha ay ka mid tahay goobahaas loo asteeyey inay doorashada dalka ka dhacayso ay ka dhacdo. Waxaan diyaarinay ciidamadii ka howlgeli lahaa magaalada Baledweynaha oo sugi lahaa amniga doorashada. Runtii shaqo fudud ma aha in amniga doorashada laga shaqeeyo. Waxay u baahan tahay diyaar garow badan, waxay u baahan tahay qorshe badan, wixii aan ku mashquulsanayn. Maanta waxaan isku keennay ciidamadii amnigaas qayb qaadan lahaa qaybahoodii kala duwanaa, qaybo ka mid ah. Waxaana bilaabi doonaa dhowaan, haddii Ilaahay yiraahdo, howlgalladii lagu sugi lahaa amniga oo doorashada magaaladan. Waxaan rabnaa in bulshada ku dhaqan magaalada Baledweyne ay nagala shaqeyso, gacan nagu siiso sidii aan u sugi lahayn amnigaas, si magaaladan u noqoto magaalo xasiloon doorashada dalka ka dhacayso. Maadaama ay tahay doorashada dalka ka dhacaysa, mid ka mid ah inaan noqono magaalooyinka ugu amniga fiican, muxuu ahaa doorashada si nabdoon ay ugu dhacdo. Baledweyne waxaa ku sugan ciidamada qalabka sida dhammaantood, marka ciidanka nabadsugidda, ciidanka booliiska, ciidanka militariga ayaa hadda waxay sameynayaan joint operation, howlgallo wada jiro oo ay ku sugayaan amniga gudaha iyo bannaanada magaaladaba. Si buuxda aan waxaan rabnaa in muxuu ahaa amnigaas aan ugu shaqeyno. Dhowr marna waa ku celiyay inay bulshadu nala shaqeeyaan. Waxaan u shaqeynaynaa waa bulshada. Waxaa jirta oraah dhahaysa booliisku waa bulshada, bulshaduna waa booliiska. Annaga bulshadaan ka dhex shaqeynaa, ayagaan danahooda iyo amnigooda ka shaqeynaa, dowladnimadaan ka shaqeynaa. Waxaan rabnaa inay gacan lagu siiyaan howlahan. Aan u taagannahay maanta waxa waaye in magaaladan Baledweyne iyo nawaaxigeeda isbeddel dhab ah oo amni laga helo, maadaama argagixisadu ay xilliyada doorashooyinka dalka isbeddelka kala guurka uu galo kaleeta, argagixisadu ay isku daydo inay dadka dhibaataeyso, dowladnimadana ay dhibaato u geysata goobaha doorashooyinkaas. Marka waxaan ka diyaar garownay dhinac kaste ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, hadday militari yihiin iyo hadday nabadsugid yihiin iyo hadday booliis yihiinba, in magaalada Baledweyne iyo nawaaxiga ku xeeranba inay ahaato goob amni ah laguna martigelin kara howlaha doorashooyinka. Marka howlaheennu waxa uun howlo amniga ku saabsan waa ciidamada ka wada qayb qaadanahaya ciidanka Soomaaliyeed ee qaranka Soomaaliyeed ka kooban militariga, nabadsugidda, booliiska iyo booliiska AMISOM. Booliiska AMISOM oo ayagana u diyaar ah inay ay magaalada Baledweyne amnigeeda qayb xalla ka qaataan oo ay la shaqeeyaan booliiska Soomaaliyeed oo saaxiibadooda. Sidoo kale tana muhiim u ah howlaha nabadsugid, howlaha amniga looga shaqeynayo doorashooyinka muhiim u ah. Marka howlaheennu waxa waa shaqadeennu waa shaqo aan waajib u leenahay waaye, wax macnaha oo maaragtay waxaan u abuuran lahaa tuutaha u gashanahay. Waxaan un diyaar una mar kasta sifaynta cadowga iyo meelaha raadkooda u saameynta.